dadkii waxay taymooyaan xabadani balaayeen caloosha wada dhaqaaqday waa ka joogay waana calooshu socota ayay joogay waa ka joog baalkii way daatay banu ayaan u jiray waxantii joon santii afagtoon magay salaad subax u dadkii tukanay ay wari wadiya ha ayumba وبدو سيدة تاغدها في السدى المدة الانبيلتي تبين ما كوضا يلا إلا أبا أنا حبت بان ملابتا أنا كيف أفوق السعودة النقضية لو تبين نلقوين إلا أبنا عايز دي باي وحيق له وش كوكو كحيق نلقوين وحيق له وقيا عبد الساء مياد إلهي كيا وحن حسوستي إن الدبقو علنيا لحية صدن سنضوت كهر markii la tabiyay jeelka madheera ee uu jabiyay maxamed faarax dalmar iyo ciidan uu watay 1988kii bishii 6aad 5teedii wuxuu ka jabiyay maxamiis isku jirta Soomaali iyo waliba ajnabi kuwaas oo ah Itoobiyaanka lagu soo qabtay dagaalkii 1977kii dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya hadaba iyaguna waxa ku jiray arday loo haystay dil oo iyaga awgood loo afduubay diyaaradii Somali Airlines ardaydaas oo iyaga dil u xidna Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin oo kamid ah ardaydii loo haystay dilka oo Maxamed Cali ka jabiyay jeelka Madheera 1988kii bishii 6aad 5teedii waxaanu idin ka haynaa wareysi dheer oo kani kamid yahay oo aynu ku xusayno bishii 6aad markii uu xurriyadiisa dib u helay Cabdirasaaq oo ka sheekeynaya Cabdirasaaqiye dibadda anigu aqalsi galaya ayuu yeelay oo Cabdirasaaq oo kasi ugu raaqal kaagi gal tabana wani mu waxa kuulu waga xasan waxa dhacay kasi ugu tesan ba soo gashay fuqo oo maxay laysay oo balaay dishay oo maxay u dagaalka ka socda aagin la iska fugba ilaahay ba oo galbi ugu raaqal fiis aqal ki baan lagu ayaan galay 72kii May 88 subaxii dabana wixii maxaabiis xabsi ku jiray jeelka waa nalaga saaray oo wixii aqalkii ku jiray laga soo aqal kale la geeyay iyagaaga si ka noo kaliyay dubuma nabhin maqsigu wuxuu leeyahay masquuliyaga buu leeyahay oo masquuluhu dee waxa ingiriiska dhisay oo waa taa qabta oo kale inta laba kaabado dhisay ayuu hoos yaala baaldigu gaabeenkii waa lagu kaashaa lagu saxaado qofkii dee saxaaga qabto subaxii baana laga qaadi jiray awalba marka dubna looguma fulin raashinka daaqadana laga siiyaa subaxii baa mag la fugaa baaldigaana laga qaadaa marka la soo daadiyana waa lagu keenaa dub dabeyso dabada maana bixin watan kulaagaadiyo baanu haysanaayo waxaa haysayaa Yuusuf Maxamed Ciise buulana waa haystaa annaguna waa timidna loo keenay Yuusuf baa haya aqal kulu ku jira marka yuusuf markaa dambe de lensma kayne laakiin waga qahan buuga lagu shubo ayuu waga ku soo qadaayo marka suuriya hebel u geeyo saasan waga ka qaad ku hela oo BBC du marka dambe dhegaystaa radio sinta intaas u dhegaystaa doona wixii jira ayuu noo soo sheegaa hageysa gelitaankeedii intaasan wax wagaanu hela waa intaasun dabadeedna 72kii sagaal la tikii cadaadliba lasoo galay cadaadli ma dheega kama fuga dibadda geegta iyo qabta iyo in dagaal jameel aan naga fugeen ka dhacay ha kama u hayno tama hayo ha laakiin cadaadli diid ha ha marka wanda dagaal jaxiga weyn baa dagaal weyn baa iyada ka dhacay oo ka socda marka geegkeedii iyo dibgeegteedii waxa san maqlaya kada qadban soo taagan markii dagaalkii waxaan maqlay dibadda oo ay kamid ahaa askarta jeelka ninaas baa dufinaya waxa ay tiray kaloonji ayaa ku yiri waga siid adeeg dagaalka salku ka dhaaya waxa uu yiri wax gaashid meed haysataan kaliba kilo bigi saabanaya wagaashinkii anaga baskaygi aan sheeka dhaafay anaga baskaygi baskii labaad yimaada ayuu ha laashimba lagama soo dejin raashinka iyo dadkiiba waa la isku celiyey bas ka horay ciddii ilaahay u calfay ayuun baa raashin keenaya bas waxa la helay kisa laga celiyo
inaan cunahaaga dhaafin soo celin baalka iskida horta baal duugayaan ka qaaday buugiyo magasan iskida baal bichuuci magannina aqalka kugu jiraa saaxiib ahayn baad ayuha aduuga saasti baa dhacday xabada socotay markii 19-nadii soo gaadhay waqtiga ayaa sidii xabadu wax naga sii fogaanayay ayay noqotay dhag dhag dhago dadku ma wada hadlayaan dadka qaab badankooda calooshaaba dhaqaaqday bahalkiyaga in baaldigiyaga oo saakanana laga qaadno xal u dhin la isticmaalay fatahaad buu ku dhowi hadduu soo fataanada guud soo gelaya dadkii waxay tahay mooyaane xabadanii balaadin caloosha wada dhaqaaqday waa ka joogay wadna caloosha socota ayay joogi kaga waa ka joog bahalkii way daatay banu ayaanu jirnaa xabadii ma naga sii fogaatay oo sidii uu wax istaagaya siiriyaga nuu dhacay makaasaan anigu yar nahay waxaan siri wallaahi balaadni makii waa la celiyey sirigaasna kii waxaan siri malaa wajabadii oo baxaysa dhaga weynaanu imili waa kii jabad gahaye dhaga weynaan kuuli wagayahay maxamed kitaabkan iska dhigo kitaab maad akhriyaysaa sirigan malaa kii weynaay dowladda maahay malaa waa smt oo baxaysa ayaa sirigan tumay soo watan imikii waa la shiriyey wasii guuri wagayahay aan hadda anigii igu wadanaysa anu miyaana kaya wuuri siga cidaa fufise xabad waxay tahay ogod kitaabkaagan akhriso oo ilaahay meesha naga sii daa ku dhow ilaahay u guulee ku dheh naga nagu soo meegasanna intaan ka aan gacanta kuna kuuri naga tag jabadna maad ahayn taa siribagaintaa anaatayeen iskaga tigo qolkaygii baan ku booskaygii baan ku noqday anu waxaan is leeyahay dee wax aan jigman kagaadi ila waa ninkan ila xidhanay dabadna booskayga markaan ku noqday wax aqalkayga ula xidhanay ninaanu iskuul ahaan jirnay oo ogaha geysaayo oday jaamaco la odhan jigay uu dhalay fuco jaamaco la yidhaahayo iskuulkayga ahaa 2016 ayaa igula xidhan markaa qolka dabadeedna isaga iyo saddex qof oo kale markay xabadda way istaagtay markaa ayaa tuub soo qaaday dabadna way yimaaday booskaygii dabadeedna waxay dhahay waagii cabdisaaq kaalay tuubkan iska ciyaadnay ota xabadii naga istaagtay wax kale wada hadlaya dadku waxay isma weydiinaya snt waxaan aniga kula aqalkana waana laga taga badnaa inteeda kale dabadna markaanu waa tuubkii sidaa loo bixiyey ee qofkii ugu hogeeyey dalgaybi xabadii duba bilaabatay waa kani walba yekayeka ku daray markaasaan ku yidhi naga daayo iska xabadii baa dabadna dub u socotay odaygii sheekh daa-uud oo baska igu xiga ah ayaa anigu daaqadan ku jeeda saasaan ujeeda isaguna xagganka ayuu kusii jeedaa labadeyna madaxa fogaashyadu way isku xigaan marka midna xaggana kusoo jeedaa midna xaggana kasoo jeeda sheekh khafaal ba kala baxay sheekh wuu ku faaliyey ayaan saa igoon waxaan siri waa kii dhega weyn wax kuu sheegi waa iskada sheekh daa-uud baa kuu sheegi doonee sheekhi muu ku faaliyey buu ku celiyo waxaan ku yihi sheekh daa-uud bahalkii maxuu sheegay intaas soo saga fadhiistay markaasuu igu yihi cabdisaaq oga saastani waxay tahay mooyaane bahalkii wuu bixi laayay ebluwiin eegi doonaa jiifkii baan dub isaga noqday xoogaa ma ku socday ayuu hadna maglabaad ku celiyay waxaan is leeyahay bahalka wuu arkayaay wuu kaa qaganayaa dabadeedna bahalkii buu ku celiyo markii dambaa soo saga fadhiisto waxaan ku yihi sheekh muxuu sheegay markaasuu igu yihi cabdisaaq ow dhibaato may nala soo galeyna waxba inaga jabin maayaan nimankan meesha isaga ku yihi ma dhibaato ka weyn baa meesha ayayn hays xaakeenni baa soo gelaya fogaashadaasa dhibaato ka weyn ilaahay ku guulay dhe iyagu naftooda inoo soo hogeena ilaahay bay guusha ku xidhantahe si cadhalaan odaygii ayaan ula hadlay cadhadii ayaan istaagay daaqadayda waxaan arkay daaqadda iga soo horjeedo waxa taagan nin daahi dhowdhac la yidhaah daahi maxamed jaamac gabadh b b c da bega ka hadlijirto sayida maxamed jaamac la odhan jiray ayay walaalayay nin weyn ahaa ayaa daaqadda taagan waa cabdisaaq sigma daahi iska wadnoo annagoo daahi iska sheekaysayna ayaa oday cabdilaahi bega la yidhaah askartaa jeel ka mid ahaa ayaa nasoo magay dabeedna daahi baa ku yidhi cabdilaahi walaahi ilaa maanta wax gaashin maad cunna bagiis sheegan baan kasanay ma bagiis ma kasusan markaasuu ku yidhi
دبدنا ضاحي بانيك ده إيه تلفزيونه ضاحي بقى إيه شيء جيه محمد هميا ما هو ضاحي محمد شامع وانك عبد الضاحي مقصود كل كتير قاعد تبيه أوكي وانك كلاي ده قد تجنا حاجة صح كاكي صحيح مقصود يقول هو كوا نمك يا سنت ماشي سو تاني دبدنا دواحين الباب ده يسكت شبيني ده الباب ده الباب ده شبيني كريم ما هنا بحلة حديدة وان idii dhawaada haydaan ma kay qaas ku deynay laba goos ay dhahdeen in gabuu xamay ayaan isku fariisanay qaybti dabadeedna qoladan waa kun soo galay aska qoladan kulay hayjir gudhiisa loogu yimi aska lagaga tagay la habis aad meesha dabcan iska jabiyan laaya qoladaasi way dareereen intii ka hadhay inta baxday mooyaan ilebadan la toogtay mooyaan intii kala baxdo meesha maad kala yira ayay galeen مكام حبيستي دو حق سيد أقدر إن أكل هاي دولم أي قلة ده سنت الله هذا يلو أقدم ك حقة أي قلن تبي ناس نوي صوت كشيء تشيل كي تبي نو حي قلن غيب تيمات ك سقالني نو مكام كم بدا وهل كا قلن بي كسو قبته محمد علي سقو غيب تن حق جدها أي كسو قلن وحي الباب كوي وي تبيه تريه أي الله هذا نو يلا هذا نو عيد كوشو قام تشوفه إن ما يدسليبي نبغوا دعوة عبالة لو تقالمي محمد علي هو شير كنادو يقان يسبب قبت كتير كتير بالي هي قبت كسورة عيادو هل كاسة اللي قلت توكتي يو كتوكتي كي شير كايستيو أنا وحاني مي بساس بساس بدم بشير كيس كي شو ما حبيس تلو عن شيء واحد وكما كان صوب حيو حاني مي كي تلي نحوق نو هايو هذا شو تسو بحال بيسدو هل كاسة حبدو كقدر دو قنشها سداو هيجي بيجا موبايلان شيء إن أيام كسب إحنا ما كده من، مكا قيبت حاجة كسب كشيء جيش بتشيل كل هاي وكو ساعة وشدي هي إيو نيجي تبي تشيل كي لبدي دهود ما نكسب إحنا تشيل كم دقيقة أيام نيجي تبي مكا نساو سب إحنا محمد علي ما أدي دبولي دبده أصيب إحنا ودبده أنو إحنا قيبت هوا حفيسة ده أيو كل هذا اللي دبده ما حبيستي تلقى أنت هستان إنان أنا جو الحمد لله ناي مكا ديلك اللي دقي هو تمالين تي واحد تغني حاجة دو وين تجيب أنا ليدي حاجة دي مي تيجي واي هيستا هالكلام مكا إذا كتب بوليس كلو كتب بقى إلى يوم تغني أنا جو أقل كي تليها بن تغني ما صبح حيد دم بيو الحمد لله ناي إن دلا أسكت تقال يو حابيس تقال حابيس تقال بقى إذا ما كوش يعنى يا إن وكلمة دي لهذا لو جو عقابة يا بيني يقول واحد دو تبعه نقطة كان قاعد بام دمان إنه دنيا أسكت تبع. ما تيجي على تلا. ها أما يسقى هذا ما دعوة هذه. وين. يأسكت أسكت من بوها. وين. أما كم يخلص أنا بأسكت. وين. طب إدنا محمد علي بادي دي إنن يلعيد لدلك هذا مشيت. واحد نقول شوي نين لا من حاجتة أحمد لو أنت أحمد عمر إن عبدي عبد الداحلية مغلى صوت حكومة يسوون لما كيهو يدي لها وآدن نكرو له شغاق الله أبو هايو آدو كرو له دبا ننكا سايدو ندلينا والله دات كان دلبا يو كنت عند الله ده مدلي شاد والله وندلينا دبا نما حمي عبو كرو والله إنين هدي له هايو الله أولي مانيا ديك يو آدو يدو كبايس كمد باتي حد كدو انت معبيس انا ماشي كسيد كسيد ديني بي تكلم ده كان دلي وين بدأ دك دلي قفل الدلي ما يد قفل دلي وعي والله هذا أول مني ده أحمد بن كل أحمد إنه ما كان ما كان ماشي نجيت شبيه إنه احتقانة استجا ونص ساعة إنه كسو يشيلكي سد عشان تجيني شيلكا هوبا لا بدن نوا لغو قبس الميل بقت لا يرايو أنسلي ملا بوجها ما ديجو هستي ده يه هيدو بلا مالك سو ساعي تتكاد بلغو قبيه تتكبيه سد عشان وفك قادني إنك سواني هذا نعيد إن مكالد نلتشوجي أنا تشوجي ما معني ستحدي محمد علي وكي تشوجي ضد كوب لكي تشوجي لكن ما كيوجي ما عسل دين تقاطعنا بقى غلط صورك تانا ما لسون غني إن تبى إنه تسعة سنة حول ما ضي يدي أفكر سنة ده بدي لما كا أستنى ملا هاي خير حسية أي نوسو عليين وعن شركة كقصو بحاي وعن نحول ونغضي دوكه توضيح انت وحنا كسو غبغبينا قرب كميدا اما قيب يرو كميدا شكدي جيلكي مديرا وحا اينو خيغ دونتا تحانها هلكي دولتا محمد سياد بر هوغامينايي
iyo ardayda naftigoodu iska gadhaan oo kamid yahay Cabdirsaaq Alfa. Inta barnaamijka mid lama kulmi doono fi amaanillaah.